Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maanta waxaan rabaa inaan gudaha ku sii galno toolbookskii ay lahayd Photoshopka ama tooliska ay leedahay. Move tool horay ayaan u soo aragnay, tooliskii ayaan ku jirnaa sida aan horay u sheegayba mid walba midka ka horeeyo waan ka hormarin doonaa. Qaybtan ku xigta ayaan rabaa inaan qaadano oo ah Markubi Selection Tool. Markubi Selection Toolka ilaa iyo afar qaybood si kala baxdaa ayadoo si kala baxayso, xarafka lagu doortana waa Markubi Selection Tool. Sawir ayaan soo gashanaynaa si aan u aragno selectioniskan waxa ay yihiin. Halkan laami aan soo qaad okay kan iska xir mobile. Marka selectionkan ayaan rabaa maanta inaan barno Markubi Selection Tool. Horta selectioniskan waxa ay ku qabanayaan, waxa ay ku doorayaan, iyaga waxba wax kale kuma qabanayaan, keliya wax ayay ku doorayaan. Tusaale ahaan laamigan qaab kamid, haddii aan rabo inaan iska jaro waan dooranaa oo keliya Markubi ayaan soo qaadanaa rectangle tool, ellipse tool, single row iyo single column ayay kaleeyihiin, balse labadan ugu koreyso ayaa ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay uguna caansan. Qaybtan camal hadda halaan camal calaameysta, dabcan waa ay calaameysan tahay, waa ay dooran tahay, hagbaas wax loogu doortaa. Marka sidoo kale wareeg haddaan rabo inaan ka dhigto tuulkan kala soo qaadana, wareeg waa kaasaa ellipse tool, M ayaa lagu doortaa. Marka argaada xarafka M haddii aan taabto, waxa ii dooran tuulkii ugu dambeeyey aan ka isticmaalo Markubi tuulka. Sidoo kale shift M haddii aan taabtona, kuwa ku xigo ayaan isii gudbin doonaa. Selectioniska marka waxa ay leeyihiin property sida uu move toolka u lahaa property-gii aan arkayn auto select iyo waxyaabihii kale aan soo aragnay. Rectangle toolka waad ku jiidaysaa oo keliya marka aad tagto, ellipse-na waa sidoo kale, labada kalena waa sidoo kale, ayagana waxba kaguma duuna ileen waxa ay ka wada tirsan yihiin Markubiga. Wuxuu leeyahay selection ku dar iyo ka jar iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Hadda tusaale ahaan qaybta haddii aan taabto, selection cusub ayuu igu sii dari doonaa. Sidoo kale qaybtan kale waan kusii darsan karaa. Haddii tan ku xigta aan taabto oo subtract ahna, ayadana qaybtan aan doortay waxaa laga jari doonaa selectionkii hore ii doornaa. Qaybta sidaan rabo inaan iska jaro ayadana habkaas aan iskaaga jari karaa. Qaybtii aan rabo ayaan markaasi si toos ah ku jaran karaa. Intersect ayadana waxa ay tahay meelaha ay iska taabteen oo keliya ayaad ii reebeysaa, inta kale waad iska jaraysaa. Waan aragnay marka qaybtan properties-ka si kala horeeyaan ayaan u kala hormarin doonaa. Fiidarka muxuu yahay marka? Fiidarka hadda waa 0 pixel. Haddii aan qaybtan doorto aan taabto xarafka delete aan halaas ii dooran aan iska jaro, qaybta hoose ayaa soo baxday, waa iga baxday dabcan, waana la dareemaa inaan wax tiray meeshaan, yacni geesgeesona yeeshay. Balse haddii aan fiidarka wax ku daro, geesahaas harniskaas lama arkahay. Tusaalaas fiidarkii waxaan ka dhigtay 50 ayaan ka dhigtay. Fiidarka faa'iido leeyahay rabaa marka inaan ku tuso. Markaan saan dhaho geesihii xataa wareegwareega kasoo galay, waad aragtaa dareed ayaan taabtay. Marka hore hadda isku mid miyaa marka meesha hadda burush meesha lagu dartiray camal loo maleeya. Marka hore laakiin in meesha wax laga bixiyey waa la dareemaya, wax weyn ayaan meesha markaasi ka maqnaa. Balse hadda geesaha lagama dareemaya in meeshan ay wax ka baxeen. Sidoo kale sawirkan haddii aan soo qaadno laba sawir markaan iskor saarno aan fahmi karaa ayaan isleeyahay. Bruniga ma soo qaad, Bruniga inta noo saar meesha camal igu aadi xoogaa iweyne halkaas igu aadi. Marka Bruniana ayaan rabaa inaan fiidarka si fiican ugu sii fahmo, xoogaa hoos mari Bruniga, layerkan galaa hoos mari. Marka selection liskiga soo qaatay, haddii meeshan aan tiro marka waxaa soo baxay sheega ka hooseeya, mar walba sheega ka hooseeya ayaa soo bixi doona. Hadda qaybtan haddii aan taabto, marka hore 0 pixel ayaan kasoo dhiganaa fiidarkii. Labada noocba inaan kugu tuso ayaan rabaa. 0 pixel markaa kasoo dhigo, qaybtan ayuu bilowgi ii yaalaa qiyaas ahaan, aniga hadda uma jeedo. Dareed markii aan daho, mar walba waxaa qasabay inuu kuu dooran yahay layerka aad markaas shaqada ka qabanayso. Hadda waa kana kubadda, hadda waxaa loo maleeyaa waa ishee meesha iska saaran oo kale, yacni sabir meesha la dul saaray oo kale ayaa loo maleeyaa in meesha la jaray xataa looma moodo. Marka marabna sidaa, marka mar walba waxaad isticmaashaa fiidar.
في ذلك فائدون أد أفربضا أيو ليه وانا أرك دونتا أسايمنتس كأن كودراينة وانا كسو شخيم دونتا خلاص عمل أيام تري مركا إن مركا هو رأيها دسك من معنى دبعا هذا كوبدا عن حلامة ليا إن لاميقا أيكو لحمي لانتهي أو كذا هذه في ذلك عن سي بدي لهاينة إن وحبا لغمان فهمي لهين waxa ay u ekaalahay in ay ka mid tahay xariiqtimaha uu laamiga leeyahay oo kale hada kubadan marka hore yahay isku min ma aha dabcan in marka wi selection tool kale faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyahay oo aan inta lagu soo koobi karin in sabir kale ma soo gashan kartaa xawiin aad fara badan oo aad ku tijaabin kartaa marka wiiga hada ishaan oo kale hadii aan inta dhigo ama ka tiskarna dhig ayadana selection gooni ah aan ku sameysan doonaa wani feederkii waa sii badsan kara ilaa ay boqol ayaan geysan karaa feederka markaada ka tas oo kale ayaan tiray sidaan horey kuu sheegay mar walba waxaa khasba inuu kuu dooran yahay layerka aad markaasi hoosha ka qabanayso haddabaad ba aragtaaba cirkii iyo ishii lama kala yaqaano in cirka ay il ku taalo oo kale ayaa loo maleeyaa qofkii sawirka arka wuxuu leeyahay allah maanta cirka il ayaa kasoo dhex baxday laamigana kubad ayaa dhex taalo waan filaa in aad fahanteen markubii selection tool in fadlan casharkan ninka aad daawanayso full screen ku daawo si aad u aragto dhammaan waxyaabaha aan markaasi sameynayno adaad u mahadsantihiin soo dhawaada in badan waan rajaynaa inaad noqon doontaan dad photoshopka meel uga gaaro whatsappka aan ardayda casharada ugu dirin wax uu hoos yeelaa muuqaalkan hoostiisa linkay kusoo dhifo kusoo bir gruubka wixii assignments halkaas ayaan soo dhigi doonaa